ummada reer jubaland waxay u baahan tahay doorasho xaq iyo xalaal ah uma baahno dad la soo xulxusha oo hool lagu xareeyo lucaad uma baahne ummaddu ha isdoorato axmedow adeerow walaalow run ahaantii annaga aad ugu faraxsannahay magaaladan ama soomaaliya inay aado doorasho qof fiicod ah magaalada muqdishona waxay u baahan tahay maqaam ummaddeeda hoggaankeeda lagu doorto soomaaliyeed inay aadaan qof fiicod waa wax aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud ka timaaday baarlamankuna uu ka shaqeeyey hindise sharciyeedka uu madaxweynaha soo jeediyey runtii dalkan muddo 30 sano ayaa santuuq golayaal baarlamaan lagu dooranayay aragtida bulshada in la aado oo cod iyo qof la aado madaxweyne kasta dalka soomaaliya wuu ku haminayay marka waxaan soo jeedinaa in madaxweynaha aragtiisa la taageero dalkan uu doorasho aado qof walba oo dalkan mansab ka soo qabta wuu jeclaa wuuna jecel yahay inuu dalkan doorasho qof iyo cod uu ka saleeyo dadku ma wada ku guulaysan karaan haddii ilaahay u qadaray xasan sheekh maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ah inuu dalkan doorasho ka qabto madaxweyneyaashii dalkan soo maray waxaan halkan kaga codsanaynaa inay aqbalaan doorashadaas oo ay madaxweynaha iyo dowladda aragtiisa ay ku garab istaagaan maalin walba iskool buluusiya xalane iyo marar badan oo aad dowladaha dariskanalaha dadkeena lagu soo doorto madaxweyneyaashana lagu soo doorto waa ka gudubnay shacabkan waxay u baahan yihiin inay codkooda dadkooda ku doortaan qof kastoo aragti leh ha aado codkaas ummadda soomaaliyeed runtii win-win solution aan rajaynaynaa siyaasiyiinteena soomaaliyeed inay dhammaantood kusoo dhamaystaan laakiin qof walba aragtideeda ha la ii hirgeliyo shacabkana ha la curyaamiyo wax sax ma ah aan ka baxno hoolka yare la isku doorto oona aadno sanduuqa ictiraaqi axmed madoobe ra-iisul wasaarahaba ka hadlay intii dowlad goboleed ee intii madaxweyne dalkan soo martay asaga keligiisaa joogo ummadda reer jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xaq iyo xalaal ah uma baahno dad la soo xulxusha oo hool lagu xareeyo lucaad uma baahne ummaddu ha isdoorato axmedow adeerow walaalow waxaan kaa codsanaynaa reer jubbaland waxay u baahan yihiin dowlad la dowlad goboleed la tartama dowlad goboleedyada kale dalka ka jira dowlad goboleed la qaybsato oo dowladda federaalka ka tirsanay u baahan tahay uma baahno maalin walba aragti cunsuriyad ah aragti dictator dalkan uma baahno dalku waa dimuqraasi oo golow sanduuqa ictiraaqa oo dadka lagu dooranayo kolley ummadda reer jubbaland waxay u baahan tahay doorasho xaq iyo xalaal ah uma baahno dad la soo xulxusha oo hool lagu xareeyo lucaad uma baahne ummaddu ha isdoorato axmedow adeerow walaalow dhalaysaa marka waxaan shacabka iyo dowlad goboleedyada ka codsanaynaa ha aadaan ictiraaq magaalada muqdishona in degmooyinkeeda guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada la doorto ayaan rajaynayaa aniga kula hadlaya diyaar u ah in kursigay ictiraaq la dhigo haddaan ku soo baxana aan ku guulaysta haddaan guulaysan waayena shacabkayga aan dhex galo qof walba ogolow kursigaaga in lagula tartamo dal iyo dibadba kaga adeego fiisa kaarka salaam somali bank internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah